بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتي نغالي كل مين سيدا رونتي هذه الجرارة ما أبرشادة هذه يعني رونتي هذا هو وقولوا ويشي هنا ودهو يعني رونتي هذا سكوب مشغول كما ما سنتي هين المسيرة دي شامو ومغارح شامو وها ما دينتي بياتي قصو قارتي رونتي يعني دانيالة دي قلم جبيني الشيء وهي دورت رونتي ومالين مدور رونتي ومالين مسيرة آد يآد وقرن وليبا عالم كلنا أرجع كرة في الصومالي ودنا جوزا يجيب كذا وكرة في هيد رونتي أرجع هاي نحتين محايا لو حد على عصبة هيد هو بقى محايا لو حد على عضو مالين قلنج ريال وليبا هو جدًا وارد كل نص عضو معلمين تودي مسؤولين كذا رونتي ما يشاف يعني قار قلنا يقول أنت قارنا يقول أوه من بعيد رونتي وآديات وحين عيد صدق لي ديسمبر مالي خميسة شمس ساعة يشتري كون دقيقة قدر يعني كلها مساعدة جوي وها جوي عاد وغرح بلن وأرضين كلية كالدوان بيهاين دفع دي لبعض جامعة بنادر يعني كلية دي عاصماتك انجينيرية هي كمبيوتر ساينس هي أقل جميعنا هاي مرق رحباني صائرتين جوي وجوي هذا رحباني وارد كي صور رعي ولا علي لدى شيء ويلولي كبلوة مركا يمرتي شرف هذا وتربان مركا جوي ساو رحونا وحا قدبارة مركا وذي وكسو الدقي الله نحريست برصور الشهيد محمد آدم ورسام الشهيد وحا به جامعة بنادر أنا قدوميه مؤسسة جامعة بنادر وصدقتي أنا لي رماشة تقي مركة وصوب حي وصوب رسو عن لفت مسؤولين بلنا جوين كم دهاين وزير هذا رماها برشلة يعني كل مش كل سنة أو أها كذا برشلة وياهم حسن عدو وزيرك وبرشلة بيت سرة وعنجري ولي وركتر كام قدومية جامعة بلنا عنجري سيدو كانت ترسى قمر آذن وكم دهاين وزير كعاصمات كهيد أرمى بلشاء دكتور وايل أحمد وايل وكم دها مؤسسة الجامعة بنادر هورا وكم دها انجلت الوزير كنقرني يا أولاد مركا ماشي أصف قصاء لورفة ديه ويعني دقاقي ولي يري وانت ماشي لابد دقيقه إيو بر أيان هلاي لابد دقيقه بر رونتي جوي يسير وانت وفر حد برنا هل مر أيو قرح يعني غير عادي دعي دقيقة ودقيقة معان دمين أيو فقدعي غرتي وفقدعي يسير مركينا ماشي ينكسو كاي تدكي الحابتا هاي يو أرضي كوليجاشي معلمين تيجو انت ومركي وواحد انتي وواحد هاو هاي أفرير يو هكذا ماشي واحد غير عادي ونحتم بلا يو يساسو يسكن بدلي وليو هذا يحتى القوم يكبحين وايين ووريرين وستين ويسي بابيين وطلبين ماشي حتى نفتو وحي اللوغين مكب انتين مكب هاو عمين way marka jawmiga saas marka adiga waa hadlaysay ducan qof soo miidaamiyana meesha ku qarxay ma aragto qofkii ma arkay karin sababta waxa weey waxa yani dadbada ku jirtay marka ku jirtay concentration kaaga yani maskaxdaadu waa maqantahay ma yani horta waxa shirnaysa dadka yani ku dhageysanayay marka ninkaana meesha soo maray dabcan yani wuxuu talagalay markuu ku aadana mas'uuliyiintii fadhiga uu muunsada dhaxda iyo aniga dhaxdeena markuu marayo ayuu qaraha yani xoogii sadaan waxaana runtii la yaab lahaa dadkii sheegeen dad badan aniga waan taagnaa yani ilaahay baa yani mariyay hata wiilal dhalinyaro yaryar oo ardayda jaamacadda ah oo riwaayad sameeyay hoosteyda fadhiyay kor meeshan ka qodaynayay yani intooda shantooda meesha ku dhinteen oo weliba kor fadhiyay meesha yani podium ka yiraahdo allahu naxariis kadib matayna yani runtii waxay ahayd daawicii iyo afariirkii ama kaagii baama yani runtii aan yani nafteena ku noqonay maaragtay way hay qofkan ku horan qofkan ku horan qofkan ku horan dalay markaa
marka marna ma haysan waliba qarax meesha ka dhacay waa markii hore waxaan u qaadanay waa wax kor ka soo dhacay laakiin markii dambe la ogaanay in arrinta aysan ahayn marka qarax wayahay dabcan meesha dad badan ku go'ay waxay ahayd maalin xanuun badan bay ahayd wixii markaa ka dambeeyey ilaa hadda jaamacaddana kulli xogaal ka tahay waad ku jirtaa mas-uuliyiintii maalin horena way ku jibinaya arday maxaa jaamacad isaga bedelay markaa weerarkii waa runtii waa su'aal aad u wanaagsan waxay ahayd arrinta arrinta mudnaanta mudan ee la xuso waxay tahay annagu yani aasaaskii jaamacaddaana iyo wadanka jaamacad jirna waliba kulliyadda caafimaadka aasaasnay ujeedadeena waxay ahayd jaamacadda banaadirka ujeedada waxay ahayd in aan yani hadafkeen ahaa in aan dhaafno jiil la bedela bulshadan inaan usoo saarno oo dhakhaatiir ah injineer ah yani geologist ah yani intellectualska kala duwan ama qoyaanka kala duwan hadafkeenaas runtii iyadoo ay dhacday in macalimiin badan waagaas macalimiin nambar xooggan ah inay dhaawacmeen qaarna ay dhinteen haddana runtii hadafkeenii ma wiiqin maxaa yeelay waxaan ku mintidnay sidii loo buuxin lahaa kaalinta ay jaamacadda ay hore u saaraysan burburin waaridkii iyo ardaygii waliba ku dhacay yani xoogaa muxuu ahayto jahwareerkana oo iguna lagu aaminilmahoodana kalsooni baa keenay inay jaamacaddu sii socon karto oo weliba ay hadafkeedii yani targetkeeda ay higsanaysay ay u socoto taasaana weliba xaqiijinay iyadoo maanta yani saddex maalin ka hor hadda la qabtay yani qalinjibinteedii waagaas dafcada labaad ayay ahayd dafcada labaad ayay ahayd maaragtay medicineka maantana waxay maraysay hadda qalinjabiye dafcadii 13aad marka waa garan kartaa injeeriyo sidoo kale kulliyadaha kale sidoo kale afar kulliyadood camal ahayn waagii maanta waxay noqotay 11 kulliyadood iyo takhasuskooda kala duwan oo 5 takhasus ah ama 6 takhasus marka yani in arrinta yani furcadin laga qaaday iyo dadaal kordhin ah oo ah hadafkaas la lahaa in yani aan ekstereyn inaan gaarno maantana alxamdulilah fadlilahan waanu gaarnay maxaa yeelay intii aan soo saarnay oo dhakhaatiir oo injineer ah oo yani aqoonyahan kala duwan ah ayaa maanta soomaaliya dacladeeda kala duwan oo dhan ka shaqaynaya taasna waxay nagu beeraysaa niyad sami runtii maasha allah in yani 3700 in ku dhow aqoonyahan jaamacadda banaadir soo saartay oo weliba dhakhaatiirta keliya marka la isfiiriyo 1400 xoogaa ayay marka waa ilaahay xamdigii runtii waana runtii igsigeyni ahaa hadafkeyni in maasha allah inoo gaarno taasaa marka lagu dhacday oo xanuunka badneed oo dhibaatada badneed oo khasaaraha badneed inaanu ka kabsanay dadaal dheeri aan ugu kabsanay iyo runtii garab istaagii bulshada soomaaliyeed oo kala duwan mas-uuliyiinta noqoto bulshada soomaaliyeed oo caadiga ahe gudaha joogtay iyo bulshada soomaaliyeed ee weliba qurba joogta ahay in ay noo wada guntadeen iyo bulshada caalamka maxaa yeelay jaamacado aan aqoonin ayaa adduunka dhan nagala soo xiriiraya oo noo muujinaya taageeradooda waaya marka ugu dambeen senator wixii markaa ka dambeeyey 2009kii oo 9 sano kale ka soo wareegatay ilaa maanta soomaaliya qaraxyadu way ka dhacaan maalin walba ay waxa ku baxa haliyeeyo maalin waxaa moodaa inay maalinta kale kasii xanuun badan tahay maxaa ku talin lahayd maadaama weli dhibaatadii lagu jiro oo aana laga kaban ilaaha ka baxsho ummadda maxaa yeelay waa dhibaato muxuu ahayta runtii gaalmartay waaye laakiin arrinta yani ku dhacday waxay ahayd arrinta ugu horreysa ugu baahayd runtii yani dhacdooyin badan xanuun badanna waa soo mareen bulshadii soomaaliyeed aad iyo aad marka waxaa loo baahan yahay bulshada soomaaliyeed runtii weliba yani marjaalka yani qoonyahanka ah in yani wacyigelin badan oo badan oo badan in la sameeyo oo bulshadii maaragt runtii sidii hadda jaamacadda banaadir ay samayso kale jaamacadda banaadir waxay samaysay kama aajisin yani howshii ay waday iyo hadafka ay lahayd taasoo kale waxaa loo baahan yahay in yani hadafka horumarinta ah ama tacliinta noqoto ama majaal kale ha noqdo
in yani runtii lugaad kaysto oo runtii la socdo wada wada la gaaray hadafka ah in yani hadafku yani ay ad kasta administration kasto oo runtii uu rabo in kun niyad yani runtii uu yani u hayo inuu gaaray xaqiiqa haddana waa ka jaacada banaadir ma sha Allah maanta yani in yani runtii yani heerkaas ay marayso ama jaamacadii runtii yani ka mudna ama yani maqaamka kule wadanka ay ka mid tahay ma dalik ayuu masuuliyad ogtahay inuu soo gaarto annaga rabina ku dar waxaan rabaynaa intan iloobin saxaafada doorka ay ka qaateen wala ma iloogaan yani dadadaas runtii aad yani khatarta yani oo runtii murugada badneed sidoo kale yani qurba joogta waxaan xusayaa dad badan waliba xataa marka aan mansajaha lahayn ama yani aan agwaanin inay noqon sida cabdishir oo kale oo heystii yani ayada ahayd oo qeyladaan oo yani ku soo maaxatay soo curiyay marka